naga doorkeena mar walbaba waa sidaan ugu qareem lehen ugu doodi lehen waxyaabaha muhiim ku ah bulshada arinka hadda ka hadlaysan qilaafkan oo kale bulshada muhiim u yahay maxay yeelay qilaafida siyaasadeed oo wada ka jiro waxay mar walba dib u dhac ku sameeyaan sidii umadu ma taqaana wixii loo qaban lahaa saas darteed anaga waxyaabaha aan doorka nooga aadan wuxuu noqon karaa inaan dhexdhexaadin ka qaadano oo aanan ka shaqeyno sidii arrinta khilaafka wax ka dhex maray loo xali karo balse waxaan ku kalsoonahay inay qabaan guddiyo qaabilsan arrimaha khilaafaadka inay jiraan bal guddiyadaas markii ay ka soo gudbaan ama ay wax ka qaban waayaan inaan annagana markaas isku dayno inaan markaas aan sidii loo yareyn lahaa khilaafka noocaas oo kale maxaa yeelay khilaafada jiro mar walbaba waxay dib u dhac ku sameynayaan horumarka dalkan anigu halkan waxaan arkaa inay wada shaqeyn karayaan labada dhinac si fiican ba wada shaqeyn karayaan wax allaale wax xumaanay haba yaraatay ma jirto laakiin sideeda waxaa la jecel yahay wax yar haddii ay khaldamaan in la yidhaaho cirkii dhulkii baa soo dumay maa laakiin waxaan qabaa waxaa weeyaan xoogaa waxbay tirsanayaan aqalka sare sidaan maqlayay in iyagu ay shaqooyinka qaarkood la garab maray oon lala soo marin ma wax laga wada hadli karo moogta laakiin waa meesha ugu dambeysay oo aqal dib dambe loo wada shaqeyn maayo ma dhacayso waa la wada doortay waana la doonanaya aqalka sarena wuxuu leeyahay inuu yahay matalaada gobollada waana ka duwan yahay doorashada sidii lagu soo kala xushay ani guddiga doorashada ka mid ahaa waxaa lagu soo xushay aqalka shacabka 20 qofaa soo dooranayay qoladan maxay ahayd aqal senatorskase baarlamaanada maamul goboladeedaa soo dooranayay marka way ka duwan tahay politically iyaga laftigooda inay fahmaan balaqaatay mas-uuliyadda saarantay la-eg tahay iyo waxay ka shaqeynaya waxay tahay marka waa diiday waxaas u maleyn maayo meel mas-uuliyad sare dadka maanta soomaalina inay sugayso inay qaabkaas ay runtii maanta ay maaragtay ay ku khaldami karaan marka anigu waxaan hadalka ku soo gebgeynayaa waa la istijaabinayaa qofku marku cusub wax badan baa iga maqan waa oranayaa laakiin sharciga marka la guda galo qof walba wuxuu xaq u leeyahay wax kale la ogaanaya sharcigiisa sidiisana yaa loo baahan yahay inuu saxo ama kulli ay ku soo ururaysaa waa madaxweyne ummadda soomaaliyeed isna waa kala saaraya waan filaya waan mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.